kulanto wanaagsan oo diyaar meel kasto dunida aad ka joogtaan soo dhawaada magaalada muqdisho xarunta waddanka soomaaliya waxaa ka socda dibadbax ballaaran oo looga soo horjeedo saddex arrimood oo iskaashada arrinta koowaad waa shiidka magaalada muqdisho ka jira shaqo la'aanta iyo canshuurta oo aad loo kordhiyey caasimada soomaaliya ee muqdisho jawgeeda maanta waa sida qodobka koowaad ee barnaamijka ayaan ku faahfaahin doonaa xaaladda guud ee caasimada ka socota iyo dibadbaxaasi wixii sababay barnaamijka qodobka koowaad ayaan uga boga doontaan hadduu alla imo qodobka labaad madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa xalay kuloo la qaatay laabaha amniga gaar ahaan booliiska waxa uu kala hadlay xaaladda muqdisho ka taagan laakiinna sidarada ugu weyn ee dhacday ayaa ah inuu madaxweynuhu yidhi in ay ciidanka ku amran yihiin in ay xabad nool u adeegsadaan dhallinyarada dibadbaxa wada ee reer muqdisho waxaan dul istaagi doonaa maxay tahay sababta uu madaxweyne xasan sheekh maxamuud dhallinyarada amar ugu bixiyey in la toogto ama loo adeegsado xabad nool barnaamijka ayaan aad ugu falaqayn doonaa kuna iftiimin doonaa qodobka labaad hadduu alla imo qodobka saddexaad ee barnaamijka maxaa laga qaban karaa marxaladda hadda taagan ee caasimada soomaaliya muqdisho ka socota dibadbixii maadaama uu faraha ka baxay ayadana waa inoo muhiim barnaamijka ayaa kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu alla imo intuu barnaamijku socdo macluumaadyadii ugu dambeeyey xaaladda magaalada muqdisho ayaan idinla wadaagi doonaa muqdisho kacdoon baa ka bilowday kacdoonkan ayaa ah mid sii lagu jabaarmaya maalima maalinta ka dambaysa kacdoonkan ayaa sidoo kale waxa uu noqonayaa kii ugu adkaa oo dhalinta magaalada muqdisho ku dhaqan ay isku biirsanayaan si wada jira inay uga hortagaan arrimaha khatarta ku ah dowladnimada sinaanta iyo weliba degenaanshaha caasimada soomaaliya ee muqdisho saddex arrimood buu salka ku hayaa dibadbaxa muqdisho ka socda oo maalmihii ugu dambeeyana sii lagu jabaarmayey arrinta koowaad waa shiidka magaalada muqdisho ka taagan arrinta labaad waa shaqo la'aanta haysata dhallinyarada soomaaliyeed arrinta saddexaadna waxa ay salka ku haysaa oo aan layska indhatiri karin in ay jiraan canshuuro xaddhaaf ah oo aan sharciga waafaqsanayn muqdisho waxa ay ka jawaab celinaysaa hadalladii madaxweyne xasan sheekh maxamuud uu jimcihii ka jeediyey masjid ku yaalla gudaha madaxtooyada filla soomaaliya wuxuuna madaxweynuhu ku tilmaamay dadka dibadbaxa wada inay ka kooban yihiin laba qaybood qayb tuugo uu ku tilmaamay iyo qayb argagixisada ka mid ah madaxweynihii inuu u hiliyo dhallinyarada soomaaliyeed laga sugayey wuxuu ku tilmaamay argagixiso taasina waxay kaliftay in dhallinyarada muqdisho ay ka jawaab celiyaan maanta haddaba caasimadda iyo xaalkeeda intaanan u gudogelin kulankii xalay ka dhacay magaalada muqdisho laamaha amniga gaar ahaan booliiska uula qaatay madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaan dul istaagaya madaxweynuhu xal wuxuu la kulmay taliyaha booliiska soomaaliya sidoo kale taliyaha booliiska gobolka banaadir waxa uu si gaara ugu adkeeyey ee taliska booliiska in ay awood uga hortagaan kacdoonka dhallinyaradooda hadda waa dhallinyaro doodaysa ku doodaysa marxalad taagan oo xaq u baahan ma dhallinyaro maanta dood cilmiyeed la taagan oo xaq ku taagan in la yidhaahdo xabad ha loo adeegsado aqliga ma geliso waxayna dadku kaliftay in jawiga caasimadu u sidaa noqdo waa la xabadaynaya dhalinta la xabadaynayo waa kuwii caasimada degnaa waa kuwii canshuurta bixinaya kuwa sidaa loo risaasaynayo waa kuwii muqdisho shalay u hilinaya madaxweyne xasan sheekh maxamuud waa dhallinyaradii hawey hawiyow maxaad ka faa'iideen maxaad ka faa'iideen taageeridii madaxweyne xasan sheekh maxamuud hawiyow maxaad ka faa'iideen waad u jeedaan meeshii loo baahdaa in cabashadiina laga jawaabo waxaa loo adeegsanayaa waxbadno shalay waxaa lahaa muqdisho waxaa dhibaateynaya shacabka ku dhaqan farmaajo iyo faadyaasiin faadyaasiinaa baabi'inaya dadka farmaajo dadka baabi'inaya maantaba eeg marka qofka xabadda ridaya
يقفك المريض اليوم يضحك إلى جناحه تاجرين دم الحبر حسن شر محمد تري تصارع أكبر أطهي كوا شوي تاجرين إيه حال كمان تجول ومش أمري وحكى له حسين بدر إن اللي هي قفك حبلا حبطة المجهول فكر كذا حلو ما تجي عشور كمان هذا كتير ما تبجات كذا أنت صار عشور يا ما أنت ليس كمبتشو أمري يا سدح بقول إيا لبعض الضمر هذا هو ليس كلمك حياة دوارين سدح بغل إيا لبعض الضمر ميرو كي هي عالم كلمة إنتا لأي مجد سكوها الله دولة نمدى المركة كتير سن عنيقا أولي هذا هو الشو شوالات هذا مداهرات التوبات هذا حتى كهذا الشو وحتى يطفق دولة نمدى الضلين نظام كيالك سوبرين إذن جوابك سنرية للصغارية مجد مقدشة فراهي كسيب محيسا حالدا تهاجا مك فرصة بيقوتا هيكون يكسو هرجيلي من أحوين حسن شر محمد محيالي نكستو مانتا سياسة حسن شر محمد كسو هرجيلا إيه سياسية وحقو آد وقفا إلي سريع دول دولالا وقو من أحوين حسن شر محمد دولو دي سؤالة لها ومكي قوه رسيقا قف سياسي عن أكتساق إسكالي قول سياس ريك ماشي الله بحنا إنو بلغير الله فريستو الله الله وهو يلي حبط نوغا لما ديسو هل الديرو يا لوغا بيين ويلك حبط نوغا ديو وويل هير مدشا ويلك ما انت سنة راس العين ايانا وويلك سو دينا مقالة مدشا عشور بحيا وما ابيين شاي ايو فرماجة كسو هر جيري قبيل نكو تاقيري من حضير حسن شير محمود ابا ربانيتو ما انتو محيما قطي مشا قي سكرتي هبيك لبيحي العاد انتا لأك كاغسي دراني سيديد يتوقع بيشان اي نكو جنو اوغس طلبك الله باتريا افر وحالا كردو دورا عن شهور تمانتا راقا بينا عاملين حتى مانتا وافر يتوى افر ما نوت كدبو حالا كردو دورا عن شهور تحدى راقا بينا عاملين هدين مركا لكردو يسيديد يتوقع اوغس طلب اسلامر كان ان امنا هاي سعر برر كارو صغر صغر او ان كشا كاي دورو او اسمورا بلابا دورا سندح يتوقع بيشان سقاعد مقدشو من حالدن اسلامي بيوريس حالدن وكعضون بلارا وانا مدسو افجر دورا دول ميغا اي دولة حمالا دول ميغا اي دولة حمالا ومدسو افجر دورا وحكينا سيد الرغا ما انت صوباري هاي ستروح هوي ان عاصبتو اي سيلا نبوتكو ان مرحلة دي عاصبة دو سيلا الاحو مدحويني كأبو سيه هاي لابو ان اي سن جرين دوان اي حد قف ارنتاسي لفر يسان يسان اليرادا وعوليس كارب لكن سويدين تقول دو بيسوا حي تهي مرحلة دا نوع عن احتابة يكو اكتا هل كيب يجاري كرتا سيديح اللو ويل كرا جواب توامي ويحكو سوكرنا مرحلة دا سوى كوكسو بيدونا برامجة دا سوصو الله دو الله يمو وعديا دو حرنتا فيسبوك بيجك عبدالله بلوان إيا جدا في يوتيوب كافتحن برونكشا نبت كله